madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaan midowga Yurub u soo magacaabay dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicolas Martinez. Kulankan ayaa daarnaa soo dhoweyn iyo isbarasho, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliland iyo hannaanka horumarka uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kale waxa uu kulankaas lagaga wada hadlay qodobo dhowr oo kamid ahaayeen arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, mashaariicda horumarineed ee midowga Yurub ka wadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa. Waxa kale oo lagu lafoguray wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo madaxweynuhu u sheegay safsafiirka mowqifka ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ka taagan tahay wadahadalada dhexmara labada dal iyo guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta midowga Yurub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhexeeya. Axmed Daahir, Nuuxna Sabka, Star TV, Hargeysa.